wakiilada Soomaaliland ay fasax ku magnaayeen maanta ayaa si rasmi ah u furmay kalfadhigii afraad taasii oo mudanayaasha loogu qaybiyay anjada ka kooban todoba qodob iyadoo shir gudoomiyay gudoomiyaha golahaasi Cabdirisaaq Khaliif Axmed waxana qodobada sida weyn loo soo hordhigay golaha wakiilada ka mid aha ka hadalka xaaladda guud ee dalka xubnihii ka dhinaa gudiga doorashooyinka ee madaxweynaha Soomaaliland oo dib ugu soo celiyay golaha iyo waliba xeerarka qabyada ee golahaasi horyaala Cabdirisaaq Khaliif Axmed gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland oo isagu amuurahaasi ka hadlayna waxa uu yiri salaasla qaatay bari waxaad bixi doontaa warbixintii golaha oo ay bixi doontaa waxaan la horkeedi doonaa golaha xubnihii komishanka doorashooyinka qaran ka dhinaa oo ay mudanayaashu waajibkooda ka gudan doonaan ogoliyadiidaba oo iyadana aynu isugu imanayna haddii Ilaahay idmo berito iyo warbixintii labadaas haddii Ilaahay idmo aada waxaan runtii mudanayaasha u jeclahay inaynu xilli adag baa lagu jiraa dalka duruufihiisuna waynu la wada soconnaa mas-uuliyadda ayna saaranna way ka badan tahay in la noqdo dad cid kale ku matala halka kan oo iyagu toodi iyo shaqsiyadoodi iyo wixii loo soo doortay ilaawa inaynu noqono aada bay runtii ay dhib inoogu tahay waxaanu isku dayi doonaa cabashada aynu cabanayna inayna wax badan hirgelinin maanta jirdihii ugu badnaa baa ina hor yaalla hadduu ugu yaraado 10 qodob weeye marka eego xeerarka lagu darana ilaa noqonaya 19 qaybood oo kala duwan noqon doona ugu yaraan inaynu 10 xeer inaga baxaan marka lagu daro miisaaniyadda iyo xisaabkarka marka lagu daro baynu ugu yaraan aynu ku talagalayna haddii Ilaahay idmo.